soo dhowaada saaxiib yaal magaalooyinka waaweyn ee gobolka shabeellaha hoose ayaa u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa xaaladooda ay ka sii darayso haddii aan ku bilowno rag amar ka haysta xafiiska madaxweyne cabdicasiis laftegareen ayaa ciidamo ka qoraya guud ahaan magaalooyinka gobolka shabeellaha hoose waxaa ugu dambeysay in maalinkii shalay ahaa ciidamo laga qorayey magaalada marka kuwaasi oo loo ballanqaadayey in lagu dari doono ciidamada daraawiishta koonfur galbeed soomaaliya dhanka kale maalinkii shalay ahaa waxaa tababar magaalada baraawe looga soo xiray qaar ka mid a ciidamada daraawiishta koonfur galbeed soomaaliya dadka waxgaradka ah ee gobolka shabeellada hoose ayaa u arka ciidamadan iyo abaabulkan u wado lafta gareen ee uu ka qarayo dhammaan deegaanada koonfur galbeed soomaaliya kuwo ladi ku ah ammaanka islamar ahaantaana laga yaabo bay yiraahdeen ciidamadan hadda la qorayo in ay qeyb ka noqdaan ama ay ku milmaan dagaalbeeleedyada bilooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa guud ahaan gobolka shabeellada hoose abaabulka iyo qorista ciidamadan laga sameynayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka shabeellada hoose sida magaalada marka ayaa kusoo aadaya iyadoo maalinkii shalay ahaa magaalada baraawe ciidan ka tirsan daraawiishta koonfur galbeed soomaaliya looga soo xiray tababar dhanka kale diyaarad kasoo kicintay magaalada baydhabo oo siday saalad milatari iyo sidoo kale ciidamo daraawiish koonfur galbeed a oo kusoo wajahnaa magaalada baraawe ayaa laga celiyey hawada sare ee magaalada baraawe waxaana loo sheegay inaysan soo degi karin waxa ay wadeen hub trabella oo ay u wadeen ciidamo dhowaan lagu tababaray magaalada baraawe sidoo kale diyaaradda waxaa la socday sida aan wararka ku helayno saraakiil etoobiaana kuwaasi oo doonayey in ay tababar kala siiyaan ciidamada daraawiishta koonfur galbeed soomaaliya dhanka kale warar hoose oan helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalk soomaaliya maanta ilaa iyo maalmaha soo socdo ay geyn doonto magaalada baraawe ciidankii ugu badnaa abid oo magaaladaasi la geeyo waxa ay ka kooban yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee haramacad ciidamada kommaandoska gorgor iyo ciidamo kale hadda guud ahaan magaalada baraawe waxaa gacanta ku haya ciidan ka amar qaata dowladda federaalk soomaaliya kuwaasi oo ah ciidanka afar iyo tobanka october oo guud ahaan magaalada baraawe gacanta ku haya khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk soomaaliya iyo midka koonfur galbeed soomaaliya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii cabdicasiis lafta gareen uu ka dhaga adeegay inuu soo gaaro magaalada muqdisho qeybna uu ka noqdo shirka golaha wadatashiga qaran haddaba wixii aragtidaada qeybta aragti dhiibashada ee commontiga nogu reb waadna ku mahsantahay daawashadaada quruxda badan